qisadan waxaad ku arki doontaan wax aad la yaabtaan waa howlgal tuuganimo oo aad u weyn oo loo geystay bangi lacagta hordhaca ah ee xarfaantu ay qaateen waxay gaaraysay $10 million laakiinse qisadan waxay ka duwan tahay dhammaan qisooyinkii tuuganimada bangiyada ee horey aan u soo daawanay ee kanaalka elays aad ka soo daawateen sababtoo ah markaan tuugada xarfaanta bankiga dhaca iyo tuuganimada u geysatay waaba saraakiil ka tirsan booliiska haddaba saraakiishani waxay ka faa'iidaysteen jagada ay hayaan iyo sidoo kale bulshadu sida ay u ixtiraamayaan iyo awooddooda si ay u fuliyaan howlgalkan tuuganimo oo aan ku magacaabi karno howlgal tuuganimo oo loo fuliyey si barfekti ah maxaa yeelay wax raad ah kama aysan tegin wax cadayna ma aysan reebin dembibaarayaashuna waa ay ku wareereen ugu dambeynna waa ay isdhiibeen oo waxay sheegeen inaysan marna soo qaban karin tuugadii howlgalkaani geysatay balse mushkiladdu waxay tahay tuugadii markay qaateen lacagtii maxay ku sameeyeen waxay ku sameeyeen wax aad u la yaab badan waxay galeen khalad aan marna laga filaynin taasoo dembibaarayaashii horay u quustay mar kale rajo gelinaysa si ay u soo qabtaan tuugadii howlgalkaani geysatay si aad u ogaataan waxa dhacay iyo howlgalkaani ka dhacay waddanka Mareykanka sida f b idu ay kiiska ugu dambeyn u xaliyeen la soco qisada bilow ilaa iyo dhammaad waxaan sawiran idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan sidoo kale channeelka subscribe saar haddii aadan horay subscribe u saarin maalmahan waxaan fulinayaa dalabka dhallinyarada iyo ku aadan qisooyinka la xiriira dhaca bangiyada iyo tuuganimada iyo xabsiyada laga baxsanayo iyo asxaabulmukhadaraadka iyo xarfaantii oo dhan maalmahan waxaan geli doonaa bad ku saabsan qisooyinkaas oo aad u la yaab badan marka muuqaalka like saara channeelkana subscribe saar maadaama aan rabno inaan gaarno dhowaan 100,000 oo subscribers markaana saaxiibayaal ku soo dhawaada qisadeena oo faahfaahsan dhacdooyinka qisadeena maanta waxay soo bilaabanayaan 80-meeyadii waxayna kasoo bilaabanayaan dalka Mareykanka gaar ahaan state-ka Massachusetts si gaar ah magaalada Medford magaaladani waa magaalo yar dadka degana waxay gaarayaan 60,000 oo ruux haddaba xilligaasi dhaqaalaha magaaladan yar waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan dadku lacagooda ay sarifanayeen waxbay iibsanayeen ganacsatadu way faa'iidayeen socodka dhaqaalaha ama socodka lacagtuna waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan bankigii ugu weynaa uguna wanaagsanaa xilligaasi magaaladan waxa uu ahaa bangi lagu magacaabo Depositary Trust haddii aan magacan af soomaali ahaan u bedelno waxay ka dhigan tahay kalsoonida dadka lacagta dhiganaya waa magac ku dareensiinaya heybad waa bangi yacni kalsooni gelinaya dadka lacagahooda dhiganaya lacagahaada iska dhigo kadibna iska ilow iskana kuna kalsoonow in lacagtaadu ay meel aamina ku taalo oo aan waxba kaa soo gaaraynin iskaba taay lacag ma ahan oo keliya ee sheyaasha qaaliga ah ee dadku ay haystaan halkan ayay dhigan jireen sida dahabka iyo mujawaraadka oo dhan sababtoo ah bangigani waxa uu lahaa sanaadiiqda ammaanaadka wax loo yaqaano tusaale ahaan adigu haddii aad tahay kastamarkooda sanaadiiqda faraha badan ee meeshan kaaga muuqata ayaad mid ka mida kiraysanaysaa sanduuq kasta laba fura ayuu leeyahay midna adiga ayaa qaadanaya midna maamulka bangiga ayaa haysanaya kadibna markaad rabto ayaad imaanaysaa waad furanaysaa hantidaada ayaad meeshaasi dhiganaysaa lacagtaada dahabkaada daymanka wax kasta oo qaali ah oo aad haysato halkaas ayaad ku xiranaysaa waadna yacni uga tegaysaa adigoo aamin iyo dareemaya kalsooni sababtoo ah bangigaani kaydkiisu waa mid aad u ilaashan oo dhufays adag leh waxa uu ka samaysan yahay qalabka ilaalada iyo difaaca ee ugu casrisanaa xilligaasi sida caadiga ah dhulka iyo saqafku waxa uu ka samaysan yahay shamiito shub ah oo aad u adag oo weliba ballaco derbigaasi u gaarayo 50 centimeter way adag tahay in la soo jebiyo ama laga soo dhexbaxo ilaa iyo in la isticmaalayo qalab xooggan maahane taasina waxay u baahan tahay waqti dheer iyo juhdi haddaba kaydka lacagta ee bangigaani waxa uu ka samaysan yahay qol aad u weyn sidaad u jeedaan albaabku waa albaab bir ah gaar ahaan stainless steel waa bir aad u xooggan sidoo kalena qolkaasi weyn gudihiisa waxaa ku sii yaala qol yar oo asaguna ah kayd yar oo lacageed sidee wax u jiraan asaguna waxa uu leeyahay albaab bir ah oo asaguna aad u sii weyn haddaba sida caadiga ah qolkaas yar ee gudaha kaydka lacagta ku sii jira waa qolkii ay bangigu dhigan jireen lacagahooda gaarka ah ee bangigu uu leeyahay laakiinse qolkan kale ee weyn ee qolkaas yar uu ku sii dhex jiro asagu waxaa ka buuxa sanaadiiqdii ammaanaadka
وسناتيق دي دادكا ديبوس ريسكا يعني إلا عقوه دا ديغانا ين وسناتيق دي آن إدين كغسو شيكيي دادكونا هالكا وحيكو كايت سادان ألاوه دا قاليغا سيدا دهبكا يدايمن كاي وحيابا هلامتكا آه سيدا دوشيتان قولكا كايت كالعاق تا إبنكيو قودا هان تيسبا وحا اوكوه بيسان يهي قلبكا إلالا دا إولي بحليغا سيادكا اوغهر من سانا سيدا عاديغا آه قلبكا ديگنين تا إكو حران كايت كالعاق تا إبنكيغاني waxa uu laba fariimood u dirayaa laba jiho oo kala duwan hadii uu arko qof dheerada ama qof soo galaya bankiga oo isku dayaya inuu bankiga lacag ka xado jihada koobaad ee qalabka digniinta uu fariinta u dirayo waa shirkadii soo saartay isla qalabkan digniinta jihada labaad ee uu dirayna waa dhanka booliska sidoo kale digniinta uu bixinayo ama fariinta uu dirayo waa mid aamusan oo qalabkan wax cod ama bixinayo oo ma qeylinayo sidaa tartiib fariimahaasi ayuu dirayaa ayadoo tuugadu aysan ogaanin inuu fariin diray in kale xitaa tuugada hadii darbiyadan soo dhaafaan oo waxa soo juudiyay ay soo sameeyaan yaani ma ogaan karaan in qalabka digniinta uu shaqeeyay oo fariin uu diray ee ayagoon ogeyn ayuu fariinta dirayaa kadibna waxay ogaan doonaan booliiska oo ku hareereysan mana awoodi doonaan inay meesha iskaga baxsadaan nidaamkani laakiin waxa uu lahaa hal mushkilad mushkiladaasina waxay ahayd mid aysan xisaabta ku sii darsan sababtoo ah ka warrama hadii booliiskii uu fariinta u diri lahaa ay yihiin isla dadka tuugada ah ee bankiga soo galaya ee lacagta jabsanaya isla dadka fariinta ay u dhaceysanay isla ayaga yihiin sidee wax noqonayaan haddaba hawshan oo dhan ninka abaabulay oo tuuga ugu weyn ee hoggaamiyaha howlgalkani waxa uu ahaa nin lagu magacaabo General Clementi General ma uusan ahayn sarkaal caadi ah ee waxa uu ahaa kabtan weyn oo laga dambeeyo oo saraakiisha booliiska oo dhan ay ka dambeeyaan howlgalkan ay fuliyeenna waa mid ka mid ah howlgalladii tuuganimo oo loo geysto bangi ee ugu weynaa taariikhda waddanka Mareykanka oo dhan sababtoo ah waxay qaadanayaan hanti u dhiganta $10 million oo isugu jirta lacag kaasha iyo dahab iyo sidoo kale alaabo qaaliya waa lacag aad u badan tuuganimadaani ma aysan ahayn mid hal habeen iyo hal maalin ku dhalatay iskabataay waxay ahayd natiijada sanado badan oo fasaada oo soo socday jaral waa ninkan aad u jeetaane waxa uu ahaa ninkii ugu fasaadsanaa ama ugu tuugsanaa saraakiisha booliiska oo dhan maxaa yeelay waxa fasaadkiisa ama tuuganimadiisa ay soo bilaabatay markii ugu horeysay ee booliiska uu ku soo biirayba maalinkii koowaad intuusan booliiska ku soo biiray ninkani tuug ma uusan ahayn waxaan oo dhanna ma uusan aqoonin mana uusan doonin xitaa inuu tuug noqdo balse markii ugu horeysay ee booliiska uu ku soo biiray ee uu shaqo bilaabayba waxaa loo yeelay nin saaxiibkiisa oo la shaqeeya yacni labaduba ay wada shaqeeyaan ninkaasna waxa uu ahaa nin ka tirsanaa booliiska oo lagu magacaabi jiray Crusher Crusher muddo dheer ayuu asagu ka shaqeynayay dhanka shaqadan booliiska oo askari booliiska ka tirsan u ahaa waxa uuna Crusher ahaa nin faasid ah oo muddo dheer tuug soo ahaa asagoo shaatiga booliiska wata ayuuna qaraaban jiray sidoo kalena waxaa jiray askar kale oo booliiska ka tirsanaa oo asaga isgaranayaan oo ayaguna tuuga ahaa haddaba Crusher iyo askartaasi way is caawin jireen mid ayaa waxadaya kuwa kale ayaa caawinaya oo asturaya sidaas ayayna xarfaantaasi isku caawin jireen oo ay shaatiga booliiska uga faa'iideysan jireen habeenkii koowaad ee jeeraal uu shaqo bilaabayba waa habeenkii ay israaceen Crusher oo ahaa ninkii lagu daray asaga si ay isula shaqeeyaan Crusherna waan idin soo sheegay inuu ahaa nin horey u fasaadsanaa markii habeenkaasi ay israaceen jeeraal wax walba caad ayay la ahaayeen waxay saacadu ku beegneed kooda habeenimo ilaa labada habeenimo roondo ayay ku sameynayeen wadooyinka si ay amniga u ilaaliyaan balse xilligaasi oo saacadu ku beegan tahay 3 ilaa 4 aroorimo ayaa ayagoo gaarigoodi wata waa gaariga booliiska oo socda waxa ay arkeen nin ka soo baxay xarun ganacsi oo weyn oo xilligaasi xirneed ayuu ninkani u dhacay kadibna waa uu ka soo baxay waxa uuna wataa kursi aad qaali u ah oo meeshaasi uu ka soo xaday ninkii ayuu maadaama Crusher uu gaariga kaxeynayay ninkii ayuu u dhaweeyay isagoo ninkii wadada socda kadibna ninkii waa iska muuqataa inuu toog yahay oo kursi uu kala soo baxay xaruntuna way xiran tahay xilligaana waa saq dhexe sida caadiga ah Crusher iyo ninkii ayaa isla hadlay ninkii kursiga qaaliga watay kursiga ayuu dhigtay kadibna gaariga xaggiisa ayuu soo aaday Crusher iyo asaguna si caadi ah ayay u sheekaysteen ilaa ninkan kursiga soo xadayba waa mid kale oo ka tirsan booliiska oo ah xarfaanta ay wada shaqeeyaan Crusher
sikastaba ha ahaatee markii ay Crusher iyo ninkii tuuga ah wada sheekaysteen oo sheekada ay dhameysteen ninkii kursigiisa ayuu ku laabtay kadibna kursigiisa ayuu sii watay oo hortiisa ayuu sii socday maxaa dhacay sidee wax u jiraan Gerald xilligaas su'aalo badan ayuu isweydiinayaa muxuu ninka tuuga ah u qaban la'yahay ayuu isweydiinayaa ama uu kugu amri la'yahay ninkan inaad qabato sikastaba ha ahaatee markii uu Crusher arkay in Gerald uu yaaban yahay ayuu ku yiri dhageyso Gerald waan ogahay inaad shaqada ku cusub tahay laakiin arrin muhiim ayaan kuu sheegayaa haddii aad aragto nin ka tirsan booliiska ama yacni qof aan anigu si gaara kugu tilmaami doono qofkaasi oo wata shay uu wato sida TV lacag ama xitaa shay kale oo qaali ah ha isku dayin inaad faragashato arrintaasi taasi shaqadaada ma ahan ee qof kasta waa uu qaraabanayahay sidaasi ula soco arrimahana ha isku faragashanin haddaba xilligaasi oo ahayd habeenkii ugu horreeyey ee Gerald uu shaqada bilaabayba waxa uu ogaaday in tuuganimadu ay tahay wax caadiya isaguna waxa uu bilaabay inuu caadi u arko wax walba iskaba daaya Crusher ayaa digniin siiyey waxa uuna u sheegay in haddii uu faragashto booliiskaas xarfaanta ah arrimahooda laga yaabo in naftiisu ay khatar gasho si kastaba ha ahaatee Gerald si tartiib tartiib ayuu xarfaantaasi ugu biiray waxa uuna arkay in ay aad u fudud tahay maadaama uu booliiska ka tirsan yahay inuu waxaadi karo iskaba daayo kuma sii jirto haddii weli ay jiraan askar ka tirsan booliiska oo isku dayay inay adiga ku asturaan oo ay weliba ku caawiyaan markaasi wixii ka dambeeyey ninkii waxa uu noqdayba laga baray oo laga badi gurigiisi waxa uu bilaabay inuu ku caamiro sheeyaal uu soo xaday TV-yo talaajado alaab badan ayuu soo xadayay iyo xitaa lacag iskaba taaya isagoo waxaasoo dhan samaynaya sumcad weyn ayay bulshadu u hayeen oo booliiska dhexdiisa uu ku lahaa sida caadiga ahna sooma uusan qaban jirin booliiska kale ee xarfaanta ah ee ay wada shaqaystaan balse waxa uu soo qaban jiray tuugada iyo dadka caadiga ah oo dhan maadaama uu tuug noqday waxa uu fahmay dhammaan tuugada kale ee shacabka ah sida ay u shaqeeyaan kadibna waxa u fududaan jirtay inuu soo qabto maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu soo qabtay nin hogaamiye u ahaa koox maafiya ah oo weliba hubaysan arrinkana khatar ayuu ku galay markii uu howlgalka fuliyeyna waxaa la gudoonsiiyey bilad sharafeed qaali ah oo la siiyo oo keliya dadka howlaha muhiimka ah fuliya oo naftooda khatarta u geliya dowladda darteed biladtaasina waxay sababtay in la sii dalacsiiyo oo dhowr jeer weliba la sii dalacsiiyey dalacsiintaasna mar walba waxay u sii fududeyn jirtay howlaha tuuganimo oo ninkani uu geysanayo waxaad moodaa ninka noloshiisu inay tahay labo dhan waa sarkaal ka tirsan booliiska oo sharaf leh oo bilado haysta oo cajiiba dhanka kalena waa tuug aan inaba caadi ahayn sidoo kale noloshiisa labada nin ama laba qof oo kale uu u nool yahay ma aha nolosha shaqada oo keliya ee xitaa noloshiisa caadiga ah sida laba qof ayuu u noolaa oo sidee sida caadiga ninkan waxa uu lahaa xaas iyo weliba caruur laakiin dhanka kale waxa uu lahaa jacayl sir ah oo xaaskiisa uu ka qarin jiray taasoo mar kale kuu muujinaysa in ninkan uu wajiyo badan lahaa oo markasta sidii laba qof oo kale uu u noolaa haddaba jacaylkiisa sirta ahi qisadeena dowr weyn ayay ku leedahay ee si gaara maskaxda ugu haya sida caadiga ahna qofku haddii uu arrin caadiisto dhiiranaanta ayaa sii badata maxaan ula jeedaa tuugu haddii uu dhowr jeer waxdo dhiiranaantiisa ayaa sii badata oo cabsida ayaa ka yaraata ninkaana sidaan idin soo sheegay dhowr jeer ayaa la sii dalacsiiyey dalacsiintaasna waxay ka caawinaysay in howlihiisa tuuganimada ay u fududaadaan ilaa ugu dambeyn sanadkii 1980-kii uu bilaabay inuu ku fekero inuu howlgal tuuganimo oo fariid ah ka fuliyo bangigu ugu weynaa magaalada Midford waa bangigii magaalada oo dhan bay ugu weynaa ayuu ku fekerayaa inuu howlgalkaani noocaana ka geysto balse kuma uusan fekeri lahayn arrin sidaan oo kale khatar u ah haddii uusan haysan lahayn saaxiibo ka tirsan booliiska oo iyaguna xarfaan ah oo ilaalinaya oo la shaqeynaya waxaana ugu horeeya asxaabtaasi saaxiibkiisa ugu dhow ma ahan Crusherkii aan horey u soo sheegnay khalaas kaas waa ay kala tageen laakiinse markan waxa uu leeyahay saaxiib aad ugu dhow oo asna ka tirsan booliiska oo xariif kale ah ninkana waxaa lagu magacaabaa Tommy Torti haddaba Gerald ninkan Tommy ah aad ayuu ugu faani jiray waxa uuna Tommy u ahaa saaxiibkiisa ugu dhow nin asaga oo kale u dhiiran nin uusan marna ka kaftamin sababtoo ah intaysan 1980-kii howlgalka bangiga isla qorsheynin ayay howlgallo horey iskula fuliyeen bal ila dhageyso arrintan 1978-dii
ay waxay fuliyeen howlgal cajiib ah labadoodu waxayna howlgalkaani toogan imu ka geysteen isla saldhigga booliska gudihiisa sidee wax u dhaceen sida caadiga booliisku waxbay bartaan oo imtixaano ayay galaan si ay u baasaan oo loo dalacsiiyo haddaba imtixaan ayay xadeen hal nusqo oo imtixaanka ka mid a ayay xadeen kadibna waxay bilaabeen in saraakiisha doonaysa in la dalacsiiyo ay imtixaankaasi ka iibsadaan si hadhow imtixaanka ay ugu baasaan oo loo sii dalacsiiyo iskaba taaye saraakiishii magaalada joogtay keliya maahane dhammaan saraakiisha waddanka maraykanka gaar ahaan gobolka massachusetts oo iyagu ay ku sugnaayeen saraakiisha joogtay ee doonaysay in la dalacsiiyo oo dhan ayay imtixaankii ka iibsadeen halkii nusqana waxay ku iibinayeen $5,000 laakiinse asxaabtoodii magaalada la joogtay ay wada qaraaban jireen ay iscaawin jireen ayaga kamaysan iibine lacag la-aan ayay ku siiyeen si ayagana loo dalacsiiyo oo hadhow dalacsiintaasi ay uga caawiso in howlgalladooda tuuganimo ay sii siyaadiyaan oo wax walba ay u fududaadaan haddaba tommy iyo cheral iyo dhammaan askartan booliiska ka tirsan ee tuugada ah awooddood waa is siyaaday sidaas ayayna jagooyin fiican ku heleen tuuganimadooduna halkooda ayay ka wadaan haddii aan ku soo laabano sanadkii 1980-kii ayaan maraynay sanadkaasi cheral iyo tommy waxay go'aansadeen inay howlgal tuuganimo ka fuliyaan bangiga depositors trust ee aan idinkaga soo sheekeeyey haddaba saaxiibayaal arrinku ma fududa laakiin waxaa jirtay arrin markaasi labadooda caawinaysay arrintaasi maxay ahayd tommy ayaa waxa uu ka mid ahaa macaamiisha bangiga sanduuq ayuuna ku lahaa bangiga gudihiisa sanaatiiqda aan idiin soo sheegay waa uu tegi karaa sanduuqiisa ayuu wax ku soo ridan karaa waxbuu kala soo bixin karaa yacnii intaasba waa uu samayn karaa qorshuhuna waxa uu ahaa marka ugu horeysaba in tommy uu baxo oo uu aado bangiga haa sida ayuuna sameeyey tommy ayaa soo baxay bangiga ayuu soo galay kadibna waxaa la geeyey qaybta sanaadiiqda ammaanaadka kadibna sanduuqiisa ayuu furtay laakiin qorshuhu waa in markaasi uu indhihiisa kala furo indhihiisa ayuu kala furay bangiga oo dhan ayuu eegay si hadhow uu uga sheekeeyo waxa uu meeshaasi ku arkay qaybta kore albaabka sida uu xirmayo sida meesha yacni ay u eg tahay oo dhan meesha ay fududahay in laga soo galo dhammaan xogtii ayuu indhaha ka soo buuxsaday kadibna xogtii iyo dhammaan wixii kaydka lacagta ee bangigaasi gudihiisa uu ku soo arkay ayuu waxa uu la wadaagay saaxiibkiis jeral jeral ayaana markaan fekeray waxa uu yidhi labadeenna keliya haddiiaan howlgalkaan fulinno arrinku waa uu adkaanayaa sida darteed waa inaan kooxdeenna dad kale ku soo darnaa qofkii ugu horreeyey ee maskaxdiisa ku soo dhacay ee ay ku soo dareen tiimkoodana waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo jo bankis haddaba sarkaalkan ka tirsan booliisku waa ninay aada isku fahamsanaayeen oo weliba uu ku kalsoonaa kadibna waxay ku soo dareen nin kale oo aan booliiska ka tirsanayn ninkaasna waxaa lagu magacaabaa francis olori ninkan waxa uu ahaa nin ka tirsanaa jiray kooxaha maafiyada ah sababtay ugu soo dareenna waa in uu xog fiican ka haayo dhaca bangiyada iyo waxyaabaha ku saabsan tuuganimada noocaana sidaas ayayna kooxdii oo dhan waxay ku noqotay 4 xubnood oo mid kasta khibraddiisa goonida ah uu leeyahay si kastaba ha ahaatee jeral maadaama uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan booliiska khibrad weynha uu leeyahay arrinka bankiyada baaritaan uu horay ugu sameeyey waxa uu og yahay qalabka digniinta ee ku jira kaydka lacagta ee bangiga gaar ahaan qaybtiisa gadaale wuxuuna ogaaday in qalabkaasi uu laba fariimo dirayo midna booliiska uu dirayo midna shirkadii qalabka samaysay uu dirayo sida darteed markan jeral waxa uu ka fikirayaa sidii qalabkaasi looga dhigi lahaa mid aan shaqaynaynin oo howlgab ah haddaba maadaama jeral uusan waxba ka garanaynin qalabka elektroniga sida qalabkan digniinta iyo waxyaabaha la midka ah waxa uu u baahan yahay qof xirfad leh oo qalabkaasi aada u garanaya oo qalabkan ka dhigi karaa mid aanan shaqaynin sida uu ku keeni doono qofkaasna waxaan hubaa inaad aada ula yaabi doontaan waxa uu soo helay nin lagu magacaabo baki baret ninkan halkee ayuu ku bartay sidee ayuu ku keenay ninkan lagu magacaabo baki baret waxa uu ahaa tuug asagoo ku guda jira howlahaasi tuuganimo oo uu u geysanayay xarumaha ganacsii iyo bangiyada iyo wixii la midka ah oo dhan ayaa ugu dambeyn waxaa soo qabtay isla jeral laftirkiisa asagoo ah sarkaal ka tirsan booliiska haa jeral waa sarkaal booliiska ka tirsan oo la jecel yahay dabcan ninkan tuuga ayuu soo qabtay xabsiga markii uu geeyeyna halkaas ayuu kula sheekaystay oo ay isku barteen waxa uuna ogaaday in ninkan uu xirfad weyn u leeyahay sida loola tacaamulo qalabka elektroniga ah oo dhan gaar ahaan qalabka digniinta iyo waxyaabaha la midka ah kadibna ninkii ayuu magaciisa meel gaara ku qortay arrinkuna waa mid la yaab leh marka tuugu uu yahay mid aad u caqli badan
magac ciise ayuu meel gaar ah ku qortay si maalin hadduu u baahdo ninkan tuuga ah marka xabsiga laga sii daayo kadib uu ula xiriiro oo shaqada uu u baahan yahay uu uga qabsado ninkii banki baarad ahaa ayuu u yeeray kooxdii ayuu ku soo daray markana kooxdu waxay noqdeen shan qof waa jeral oo ahaa hogaamiyaha howlgalkan iyo maskaxda howlgalka oo dhan hagiisa iyo sidoo kale tommy oo ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa iyo sidoo kale joe pankes oo ahaa ninkii kale ee isaguna boliiska ka tirsanaa dabcan saddexdaasi waa askar ka tirsan boliiska waa saraakiil weliba labadan kale ee francis iyo sidoo kale tobakina ayagu waxay ahaayeen laba qof oo shacab ah shaqada ugu horreysa ay qabanayaan waa maxay baki maadaama uu yahay qofka la doonayo in qalabka digniinta uu ka dhigo mid howlgab ah asaga ayaa shaqada ugu horreysa qabanaya baki waxauu bilaabay inuu farsameeyo shay ama qalab elektroniga qalabkaasi oo howlgab ka dhigaya qalabka digniinta ee ku xiran kaydka lacagta ee bangiga oo sidee qalabkii ayuu horta farsameeyey markii ugu horreysay qalabkan maxaa lagu sameynayaa qalabka digniinta ee ku xiran kaydka lacagta ee bangiga waxaa ka baxaya waayaro badan ama fiilooyin badan yacni xarako badan ayaa ka baxaya xarkahaas midba shaqo guuni ayuu qabtaa mid koronto ayuu siinayaa mid yacni ishaarooyinka digniinta ayuu wadaa midba howl ayuu hayaa xarkahaas aadka u faraha badan midka gaarka ah ee sida ishaarada digniinta ee boliiska iyo shirkadda qalabka soo saartayba gaaraysa ayaa waxaa lagu dhejinayaa qalabkan yar ee elektroniga ah ee baki uu farsameeyey marka sidaa loogu dhejiyo waayarka waxa uu ka hor istaagayaa in ishaaradaasi ay gudubto oo ay aado dhanka boliiska ama dhanka shirkadda kale ee qalabka soo saartay sidaa darteed maadaama waayaro aad u badan ay qalabka digniinta ka baxayaan waxaa loo baahan yahay inay si gaara u aqoonsadaan midda ishaarada digniinta sida taasna hore ayay uga taxadireen shaqaalihii qalabkan meesha ku dhejiyey sidaa darteed waxay u baahan yihiin inay midba mar ku dhejiyaan kadibna ay tijaabiyaan in ishaarada digniintu ay gudbayso iyo in kale ma rumaysan kartaan in muddo laba bilood ah uu baki ku guda jiray howshaasi uu ku tijaabinayo fiilooyinkaasi ama waayarada ka baxaya qalabka digniinta si uu u xaqiiqsado midda saxda ah ee ishaarada digniinta u siita boliiska iyo shirkadda qalabkan soo saartay maxay sameyn jireen marka labadaas bilood waxaa soo baxaya jeral iyo tommy iyo yacni askartii yani saddex nin oo saraakiil ka tirsan boliiska ayay ahaayeen way soo baxayaan habeenkii marka la gaaro yacni kowda habeennimo oo kale waxayna bilaabayaan inay bangiga agtiisa sidaa u warwareegaan ayagoo gaariga boliiska wata waxayna ka ilaalinayaan baki oo gudaha bangiga ku jira oo fiilada ama waayarka ishaarada sida raba inuu hubiyo ayay ka ilaalinayaan wax usoo dhawaanaya bangiga oo dhan mana laga shakinayo sababtoo ah waa boliiskii gawaarida boliiska ayay wataan ayaga ayaa sidaa ugu gaaf wareegaya bangiga bakina waxa uu ku jiraa gudaha bangiga oo habeen walba waxa uu tijaabinayaa mid ka mida waayaradaasi faraha badan waxaa la hogaanayaa in digniin uy soo tirayaan iyo in kale meesha digniinta loogu diri lahay boliiskana ilaa ayaga ayaa jooga way ogaanayaan haddii digniin ay soo gaartay boliiska iyo haddii kale laba bilood kadib ayayna ugu dambeyn waxay helayaan fiilada saxda ah ee ishaarada digniinta ah wada si ay caqabad ugu sameeyaan yacni si ay u kansalaan inay ishaarada gudbiso ugu dambeyn laba bilood kadib markii baki uu howshaasi ku guulaystay ayay shir qabsadeen ay isugu imaanayaan shantii tuug waa xarfaantii oo dhan kadibna waxay dhaheen war caqabadii ugu weyneed waan ka gudubnay oo ahayd qalabka digniinta ee sidee ayaan u fulinaynaa kadibna waxay bilaabeen inay ka hadlaan sidii derbiga kaydka lacagta ee bangiga kor looga soo geli lahaa arintaas kor in laga soo galo ah markii ugu horreysay way isku waafaqeen maadaama kor ay ahayd meesha ugu fudud laakiin mushkilad ayaa jirta derbigu waa konton centimeter oo shub ah oo biro ay ka buuxaan sidaa darteed inay ayagu si caadiya u qodaan way adkaatay waxay go'aansadeen inay soo qaataan dynamic yacni qalab qarxinaya inay soo qaataan oo meesha ay qarax yar ku xiraan laakiin haddana mushkilad kale ayaa timid oo qaraxii codkiisa ayaa la maqlayaa waxay doonayaan in saqafka kore ee bangiga ay qarax yar kusoo xiraan kadibna ay meeshu duleeshanto kadibna ay sidaa kusoo galaan haddana qaraxii waa la maqlayaa waana laga shakinayaa maxay sameynayaan waxay go'aansadeen in maalinka ay qarxinayaan ay ku soo aadiyaan hee maalinka loo yaqaano memorial day ama maalinka xasuusta waa maalin xaflado waaweyn ay ka dhacayaan oo wax badan la qarxinayo xabado la ridayo magaalada oo dhan cod iyo jug ay tahay waa maalin la wada dabaaldegayo waxay go'aansadeen inay maalinkaasi ku soo aadiyaan maadaama maalinkaasi qaraxaas haddii ay sameeyaan aan la maqlaynin sidaa darteed maalinkaasi waa maalin barfekti ah oo sidee
هذا مالن كاسي مركا وحفل ذا هاسلا ديجيو وهاسلا قرحينا يو أو بولا ليركي وحلا شيدا يو سكستوي هذا مالن كاسي ستح مال مودة كدم بيسا هذا نوع فصح مالن كاسي وقرحينا يان هذا نوع حيسان ستح مال مودة فصحة سعدي أنا ميموريال ليج أمريكان كاسي ذات أكتيبا يعني بدل ما كمدي أوجين مال ما هاسوا فصح وحيدهن مركا وما تام ويكند لوسو أتينا يو حفلة ذا ميموريال ليج وأنا كفا إذا سناو مالن كاسي أن سمينا هوشاس سكستبها هاتي مركي لقاري ميموريال دي هبينكي حل ساعتو الكوباك نيت ساقدا دحي وحي كتن بيا أيي تشادين أوي ماديان بانجي أكتيسا وحي دونيان إني هول قلكي فوليان لكن سيدي هول قلك اللو سمينا يا مركو ريسيبا جيرال يسوه كلا جو أو أهالا بسركالو كتر سنبوليسكا يو فرانسيس يو باكي أو أهالا بدي قوفي شعبك أها أفرتاس وحي كوان سيدين إني بانجي قلان oo ayagu ay howlgalka fuliyaan laakiin se aaway Tommy asagu habeenkaasi waxa uu qaadanayaa gaarigii booliska sidoo kalena bankiga ayuu ku dul wareegayaa oo asxaabtiisa ayuu ka ilaalinayaa hadii wax uun ay banaanka uga imaanayaan sidaas ay u qabteen waa sidii ugu munaasabsaneed sawtan saas u leeyahay maxay tahay sawtu wax kale ma ahan Cheryl iyo Joe oo ah labada sarkaal ayagu habeenkaasi fasax ayay ahaayeen oo maba isan shaqeynin habeenkaas yani booliska هبين كاس شقينا يا إيه مجال هذا وريجا يا إيوه كم أي سنة مد أهين لكن تومي وح أكم إذا رجع هبين كاس شقينا يا إن لبده عن شقين لود رهوشة أسقونه يعني أسكريه أو كدل وريجو تاسو واسدي أقوم مناسب سنة أرينك لأو مهمة يا جرتي تومي وح وها سركالك وقص الرجع أسكرتي هبين كاس وريجي سي مجال هذا إلى علني سي أمنجا سيادرتيد waxa uu awood u lahaa inuu askarta kale ama saraakiisha kale ee booliska u jiheeyo oo meelaha fog shaqooyin uga tiro asaga kaliisna oo meeshaasi joogo meesha ayuu sida ugu dul wareegay afartoodina way galeen ayagoo guliba kalsooni qaba oo aaminsan in saaxiibku Tommy uu soo ogeysiin doono wax walba oo dhacaya hadii qof uu u soo dhawaanayo iyo hadii ayagu ay qalad galaan oo cod ay sameeyaan banaanka laga maqlo intaba dabcan kalsooni ay dareemayeen laakin afartanin ee bangiga galeysa markii uu horeysiiba arin muhiim ah ayay sameeyeen ma aysan gelin albaabkii weynaa ee bangiga oo ma aysan jibin ee waxay jibiyeen albaabka xarun ganacsi oo ku dheganeed bangiga xaruntii ayay galeen markay xaruntii gudaha u soo galeenna derbigi weynaa ee xaruntaas ganacsi iyo bangiga kala teeday oo derbi caadi iska ahaa dabcan ayay jibiyeen si sawirka aad u jeedaan kani waa albaabkii bangiga kanina waa albaabkii xarunta ganacsi ay galeen derbigii u dhaxay ayay jibiyeen dabcan derbi caadi ayuu ahaa gudaha ay u galeen bankigii kadibna waxay koreen saqafka kore ee kaydka lacagta ee bankiga saqafkii ayay caadi lagu wada ugu istaageen si aan soo sheegana saqafku hee waa saqaf 10 cm dhumucdiisu ay tahay ama ballaciisu oo ay adag tahay in la jibiyo waa shub biro ayaa ka buuxa hawshu aad ayay u adag tahay markan maxay tahay hawsha ugu horeeya ay sameynayaan hawsha ugu horeysa ee sameynayaan markay sida bangiga u galaanba waxay tahay in baki uu buxo qalabkii elektroniga ah ee uu sameeyayna uu ku dhajiyo fiilada dheer ee ishaarada qaadaysa ee u geynaysa booliska ama shirkadii qalabka digniinta soo saartay fiiladii ayuu qalabkii ku dhajiyay taana waxay ka dhigan tahay qalab digniinka yani qalabkii digniinta ma shaqeynayo oo wax ishaarad digniina ma gudbinayo kadibna maadaama ay saqafkii kore ee bangiga tageen waxay bilaabeen yani si ugu xiraan dynamic ama qaraxiisa ugu xiraan waxa muhiim ah marka ugu horeysa in trail ay isticmaalaan oo ay duleeliyaan yani derbiga 10 cm ku dhawaad 10 cm waa inay duleeliyaan si qaraxa loo geliyo 10 cm sababtoo ah qaraxa hadii sagxadda kore caadi loo saaro qaraxu kor ayuu u boodayaa derbigana waxba ma gaarayaan ayaga ayaana halis galaya sidaa darteed waa in ku dhawaad 15 cm ama 10 cm ugu yaraan ay derbiga duleeliyaan kadibna ay qaraxa geliyaan si ugu yaraan derbiga ay waxyeelo u soo gaarto inkastoo wali khatartu ay taagan tahay oo ayaga ay meesha ku dhiman karaan haddana aniga ayaa idin sheegi doona sida ay ku xalin doonaan haddaad xasuusataan qiso ka dhacday dalka Mareykanka magaalada Los Angeles oo weliba yacni aan ka soo sheekeyno kanaalka ku jirta ayay si midaan la mida sameeyeen asxaabtii bankigaasi u geysatay tuuganimada laakiin aniga ayaa kuu sheegi doonaa inta ay hawshaasi wadaan oo dhan ninkii Tommy ah waxa uu joogaa bankiga banaankiisa meesha ayuu sidaa ugu gaafureegayaa laakiin asaga iyo asxaabtan afarta ah waxay ku wada xiriirayaan fooneeye si uu ugu sheego wixii degdeg ah oo ula socodsiiyo oo uu joojiyo hawsha wada waa caadi yani waxa fariimaha si uu u siiyo waa inay wada xiriiraan fooneeyahaasi ayaana u dhaxeeyo oo ku wada xiriirayeen
ayadoo xaalku uu sidaas yahay oo ragan ay hooshooda wataan ayaa meeshii waxa yimid laba nin oo eegooda wataan labadaas nin maxay ahaayeen labadaas nin xarumaha ganacsi ee bangiga ku dhawdhow aadka waliba ugu dhawdhow ayay xarun ka mid lahaayeen meeshii waa habeen xarumaha dhan waa xiran yihiin laakiin si kastaba ha ahaato labada nin xaruntooda ay u socdaan xoogaa howl yar ayay meesha kasoo qabsan rabeen alaab ayay kasoo qaadan rabeen kolna way dhafrayeen habeenkaas markii uu Tommy labadaa nin sida indhaha uga qaaday islamarkii foonaya ayuu afka saaray kadibna asxaabtii bangiga gudihiisa ku jirtay ee hawsha qabanaysa ayuu la xiriiray waxa uu ku yiri joojiya hawshiina sababtoo ah codkooda ayay labada nin maqlayaan iyo waxa ay garaacayaan iyo waxay samaynayaan sida darteed hawsha joojiya ayuu ku yiri kadibna labadii nin ayuu ku ortay waxa uu ku yiri meesha faldembiyeed ayaa ka dhacay cabsi ayaa ka jirta naftiinu khatar ayay geli kartaa ee meesha iskaga carara labadii nin ma aysan shakin ee sarkaalkan digniinta siinaya ayay hadalkiisa u dhigay nuglaadeen kadibna meesha ayay iskaga tageen markaas ayuu mar kale la xiriiray asxaabtii oo waxa uu ku yiri hadda howlgalkiina waad wadi kartaan meeshu waa aamin haddaba sheekadu markay meeshan marayso si fiican u dhegayso oo u dhuux xarfaantii afarta ahayd howlgalkoodii ayay sii wateen markii ugu horreysay ay soo sheegeen si qaraxa ay u geliyaan saqafka waa in marka ugu horreysa ay dareelka isticmaalaan bahalka saa u wareegaya ee ataqaanaan ee meelaha lagu duleeliyo waa inay isticmaalaan oo ay ugu yaraan 10 centimeter oo qaraxa la gelin karo derbiga ka duleeliyaan maadaama derbiga uu 10 centimeter yahay waa inay ugu yaraan 10 centimeter duleeliyaan way duleeliyeen 15 centimeter ayay weliba duleeliyeen markay duleeliyeenna waxay geliyeen dynamitkii ama qaraxii ay wateen ayay geliyeen qaraxuna sida caadiga ah remote ayuu leeyahay laakiin markii qaraxa sidaa u geliyeen ayay bilaabeen inay fikiraan warnimayow qaraxaan amaan anagu ku dhimanaa waa mid labaad ama cod weyn ka soo baxaa oo meesha baxar oo ka dhaxaa holac ka dhacaa inkastoo yacni magaalada xaflado ay dhacayaan bulaleer la shidayo wax uun la qaraxinayo maanta oo dhan oo qaraxyada dadku ay la qabsadeen xilligaas oo ay ahayd memorial day sidaan idin soo sheegay haddana waxaa dhici kara wax walba oo arrinta waa laga shakin karaa maxaan samaynaa way fikireen oo fikireen oo fikireen kadibna waxay sameeyeen isla qorshihii hadda ka hor kooxdii aan kasoo sheekeynaynay ama qisadii bangi aan kasoo sheekeynay waxaan filayaa in badanoodan ka mid inaad xasuusataane wixii ay sameeyeen ayaa iyaguna sameeyeen haddaba maxay sameeyeen waxay soo qaateen jawaano kadibna jawaanadii ayay caro kasoo buuxiyeen qaraxii ay 15 centimeter ee saqafka derbiga sidaa u geliyeen ayay jawaanadiisa u kor saareen oo caro ay ka buuxdo qaraxiyo dhanba jawaano badan ama loorar ciid ah ayay kor saareen intaan la qarxin ka hor haddaba ciiddaasi laba shaqo ayay qabanaysaa badankiinba waxaan filayaa inaad horey ka fahamtiin labada shaqo shaqada koowaad waa maxay shaqada koowaad waa in markay qaraxaas qarxiyaan ciiddu yacni caradaas korka laga saaray ee faraha badan ee aad ka culusi ay yarayso codkii kasoo bixi lahaa oo caradu sida caadiga ciidamada iyo dhammaan dagaalada ciidamada ku jira badankood cara ayay isticmaalaan si ay xabadda isaga celiyaan iyo qaraxyada wax la midka ah sidaa darteed caradu waxay yaraynaysaa codkii soo bixi lahaa sidoo kalena ayaga ayay khatarta ka badbaadinaysaa haddii firar iyo waxay meesha ka dhici lahaayeen laakiin arrin kaleoo kasii muhiimsan intaasaa jirta oo caradu ay qabanayso arrintaasi waxay tahay caradu maadaama ay qaraxii korka ka saaran tahay qaraxa ayay hoos u riixaysaa si qaraxa xooggiisa ay ugu jihayso dhanka derbiga iyo hoos yacni kaydka lacagta si uu hoos ugu daataan wixii qaraxay meeshaasi ka dhaca oo aysan kor waxba ugu bixin oo firar iyo kor waxba aysan aadin shaqooyinkaas muhiimka ayay caradu qabanaysaa kadibna waa ay soo baxeen ayagoo remootkii qaraxa wata waxayna ku laabteen xaruntii ganacsi ee kow albaabkeeda ay soo jabinayeen ee bangiga ku dheganeed si ay halkaas ayagoo ku jira qaraxa u sameeyaan markii ay meeshii tageen remootkii ayay badhankii qaraxa taabteen qaraxiina waa uu qarxay laakiin natiijadu sidee ayay noqotay si caadiya natiijadu waxay noqotay sidii la filayay qaraxii waa uu dhacay codna waa uu kasoo baxay laakiin qaraxii hoos ayuu u jeestay maadaama cara culus ay korka ka saarneed oo derbigii ayuu jabiyey oo weliba duleel fiican oo weyn ayuu meeshii ka sameeyey laakiin codkiisa ugu bannaanka waa laga maqlay xitaa Tommy oo ayaga korka ilaalinayay waa u maqlay sida caadiga ah dadkii u dhadhawaana oo bangiga u dhadhawaana waa ay maqleen balse markaasi waxay filayeen in qof ka mid a dadka bangiga eeriyadiisa degan inuu la xiriiri doono boliiska waxa uu isku diyaariyey Tommy inuu si toosa ula falgalo wicitaanka boliiska soo gaaraya si uu u yiraahdo meeshan waxba kama jiraan kulley waa wax la xiriira xafladihii magaalada ka dhacayay laakiin maxaa dhacay nasiib wanaagoodii maba jirin qof shakiyey oo boliiska wacay
oo qaraxaasi iyo codkaas uu maqlay booliska u sheegay si kastaba ha ahaatee xarfaantii markii hawshii ay sidii ay rabeen ugu dhacday waxaa ku soo baxday caqabad kale oo la yaab leh laakiin caqabadtan nasiib wanaagooda hore ay uga sii fikireen maxaad u malaynaysaa adigu haddii aad fikirto in caqabadtan ay noqon karto caqabadtan wax kale ma ahan ee saqafkii derbiga maadaama uu dulaashamay kaliya waxa burburay waa shamiitadii laakiin waxaa soo haray birihii shubka ahaa ee saa isku dhaadhaafayay ee kuwana ay dhankan u socdeen kuwana ay dhanka kale ka imaanayeen ee isdhaadhaafayay birihii ayaa soo haray waa biraha shubka dee waad iska garanaysaan birahaasi qaraxu ma uusan burburin meeshii waa idulaashaa laakiin birihii ayaa ku aadan lacna labo biro kasta in u dhexaysan waa meel qof mari karo maahan waxay samaynayaan hore ayayba u wateen qalabka alxanka haddii aad garanaysaan ee biraha lagu jarjaro qalabkii ayayna ku jarjareen oo ay ku holciyeen birihiina way iska wareejiyeen kadibna waxay awood u yeesheen inay hoos ugu daadegaan oo ay tagaan dhulka kaydka lacagta ee bangiga markay sidaa hoos ugu degeen isla markiiba sidaan idiin soo sheegay meeshu kow waa qol aad u weyn oo ay ka buuxaan sanaadiiqdii ammaanaadka ee dadku ay lacagahooda dhigan jireen sanaadiiqdan faraha badanna mid kasta qof macmiila ayuu ka kiraysan yahay laakiin meesha waxaa ku sii yaala albaabka qol yar oo ah kaydka lacagtii ee bangiga oo bangigu ay lacagta iyagu sida qaaska u leeyihiin ay dhiganayeen sidaa darteed tuugadu markay gudaha soo galeen marka ugu horreysa waxay ku fakarayaan in lacagta ugu badan ay ka heli doonaan kaydka lacagta ee qaaska ah ee bangiga ee bangigu uu lacagtiisa dhigto laakiin sanaadiiqdan ammaanaadka ee dadku macaamiisha ay waxooda alaabahooda gashtaan waxay isdhahayaan waa wax yaro uun yacni siyaadahaad ku sii darsan kartaan laakiin lacagta ugu badan meeshan ayay ka filanayaan sidaa darteed waxay u baahan yihiin in ay haddana sii jebiyaan albaabka kale ee ah kaydka lacagta ee bangiga meesha lacagta bangigu ay taallo markaan ayay isqeybiyeen laba waxay dhaheen adinku sanaadiiqda ammaanaadka ee dadku ay lacagahooda dhigtaan ayaad furfuraysaan labana waxaa la yidhi waxaad jebinaysaan albaabka kaydka lacagta ee bangiga waa qolkii yaraa ee ku sii dhex yaalay qolka weyn ee sanaadiiqdu ay taallay kadibna labadii waxay bilaabeen inay albaabkii qolkii jebiyaan ugu dambeynna labadii nin waxay awood u yeesheen inay jebiyaan albaabka qolkii yaraa ee kaydka lacagta ee bangiga ahaa ayagoo isticmaalaya qalabkii biraha lagu jarjarayay iyo qalabkii alxanka ee aan idiin soo sheegay inay horeyba u soo isticmaaleen muddo saacad ayay ka qaadatay laakiin albaabkii way jebiyeen gudaha ayay u galeen laakiin kadis la yaab leh ayay meeshaasi kula kulmeen waxay arkeen in lacagta meeshaasi ku jirtay oo dhan ay tahay $60,000 $60,000 keliya wixii ay muddo dhowr bilooda kasoo shaqaynayeen soo fikirayeen qorsheynayeen ma $60,000 xitaa saddexdan sarkaal ee aan idin soo sheegay waa jeneral iyo tomi iyo sidoo kaleeto ninkan kale ee saaxiibkooda saddexdan sarkaal ee booliiska ka tirsan waxay qorsheysteen in markay bangigan dhacaan ay shaqada ka fariistaan oo ay retire iska dhigaan yacni waa daalnay da'daa naga daba timid ay dhahaan oo ay nastaan yacni lacagtan waa lacag ku filan inta noloshooda ka dhiman inay qaataan ayay doonayeen laakiin nasiib darro $60,000 ayaa loogu tegay kaydkii lacagta ee bangiga meeshii rajada weyn ay ka lahaayeen way caroodeen derbiga ayay haraanti iyo fiir ku bilaabeen carood darteed markii dambe ayaga isdejiyo dhawrinisdeji saaxiib dhib malahan waa waxaan way dhacday yara ku qabatay iyo qadar alaba waa la qaataay way soo baxeen labadii kale ayay u tageen oo sanaadiiqdii ammaanaadka furfuraya waxay dhaheen adiga idinla shaqaynayna dee $60,000 unbaa meesha ugu tagnay kadib sababtoo a sanaadiiqdii ammaanaadku waa waxa keliya ee hadda u haray oo ay tahay bal inay tijaabiyaan dhanka kale sanaadiiqda ammaanaadka markaan ku leeyahay waa af soomaali ahaan ereyga ugu dhow ee aan ku cabiri karo ingiliishka haddii aad si fiican u taqaanana waa safety deposit boxes waa sanduuqyada dadku ay lacagtooda dhigtaan shaqadii qabtaan horaa idinkugu soo sheegay si kastaba ha ahaatee kuma laalaabanayno haddaba afartoodiiba sanaadiiqda ayay isugu tagtageen waa ay fureen markay dhowr sanduuq fureenba salaadii subax ayaa soo dhawaatay yacni waagi ayaa baryi raba waa inay meesha iskaga tagaan haddii kale khatar ayay kala kulmayaan kadibna way wada hadleen oo waxay dhaheen maadaama saddex maalmood oo kale saddex habeenoo hadda kadib aan haysano aan iskaga tagno habeenka xigan aan u soo laabanno meesha ayay isaga soo tageen dhammaantood maalinkaasi maalin caadi ayuu ahaa habeenkii xigayna way ku soo laabteen maadaama bangiga uusan qofna ka shaqaynayn maalmo fasaxa la haysto wax walba ay caadiyeen habeenkii xigay ayay ku soo laabteen dabcan hadday tuugo caadi oo shacab ahaa lahaayeen macquul ma ahaateen inay marna ku soo laabtaan laakiin maadaama booliiskii ay yihiin dabcan aad ayay u dhiiran yihiin habeenkii xigay ayay ku soo laabteen laakiin kadiis la yaab leh ayaa habeenkan haddana ka dhacay markii ay soo galeen sanaadiiqdii markii ay furfureen saa waxayba arkeenba in meesha ay taallo lacag aan caadi ahayn
يعني العكتي كوريون يين أو يكيد كالعكت البنكية كسوني تبينو لحدا مكون دولار كلية كهلين طبعا العكتي يربين إن يكيد كالعكت كهلان ميت كسيه بطن يا ماشان لجهلي وهانتي آت وبطن سنعتي قونا ميرا صندوق كست العكة شيء الذهب يا أرهاب يا كبه ذا سنعتي قدي أي فرين حتى هاوينك كوبات هتنا ويد أمين وين وحدنا هتنا عم بحنو هاوينك حيجان وصل لابنو هاوينك حتى يصل لابتن صناديق ضعيف فرفرن دمان تودواي فرفرن وقطن بين هانتي دي سنين نقطي وحي نقطي هانتي قاريسة طبان مليون أو دولار واو لبان مليون أو دولار كاش اي هيد سديد مليون وحي قدقان تها دهب كي وحي ماشا كهلين هانتي دي يوردان وي سوقاتن وحي نتاقين قريقا ميت كميدا شانتو داسي قريقا سمركي تاقين اي بلابرين اي دبال ديغان فرحات وحان هلني قنيمدي نولشين انتا كاتيمان عمكو نولان لهين لعاكتو واميد اهدو بادن وحي دونيان انو لشود انتا كاتيمان با اي راحيستان مركي قولو ييد تاقين وحي دين هورتا لعاكتا عادي انو قيبسنو لعاكتو وان لامي مليون دولار شان ايان نهي متكستا افر بقل او كونو دولار ايولي هاي والعاكتو والا كالقيبسدي لكن سيديا لو كالقيبسن يا دهب كي يو ديمن كي يالابي قالي اهيو دن قاب لو قيبي لما يقانو هادي لك القيبيو يعني قيمه دي سحدة أحايد ما هيان وحيب لابين إني فكران وقدم بينا جرال أيا قرشة كياني جرال وحاويري هورتي دقيستا أرين تا لعاكتا أيا المركة وغوري سكاليا ننكستا أفر بقول أكونو طولر أيو هستا لعاكتا أفر تا بقول أكونو طولر ما استعمالي كرتان ننكستا قولو جيسا هادكتو وح أهدو يركا استعمالا لكن سي يانان ليدن كدريمن محايا لي كيسكا سيدان اوين شكلا ان FBI دا ايا لو ريدون تا فايلكا كدبنا ايا ايا بارتان كسمينا يا سيا ترتيد لعكتا صورت يا ليدن كدريمن ارنكا وحا سو هراي سديد مليان اي الابتان قاليقا اه جرال وحا او يري الابتان قاليقا اه سديد مليان قيمه دو او يهي قياستي وحان او ديباني نا جوي بانجسو اه سركالك سدحاد اي فاسدك اه يعني سدحان سركال mid kamida ayaa lagu magacaaba Joy Banks oo wad ogtihiin ninkaas uu yiri asaga ayaan u dhiibanaynaa asaga ayaan u haynaya inta ay wax iska bedelayaan lama garanayo sababta uu ninkan Joy uu doortay laga yaabo in Joy uu leeyahay guri aad weyn oo wax lagu kala qarin karo laga yaabo inuu yahay nin aamin ah laga yaabo inay wax kala jiraan oo uu ku doortay ninkaas ayaa loo dhiibay waxa uu yiri yaan marna dhaqdhaqaaqaas nalaga dareemin inta uu kiisku ka tagayo oo uu ka noqonayo cold case ama kiis qabow oo baaritaankiisu uu joogsanayo markaas ayaan alaabtan iibsanayna oo lacag ahaan aan u bedelinayna si aan u kala qaybsano lacagtan 400 dollar ninkasta ayaan laga dareemin isla habeenimadii markay sidaa ku heshiyeen waa ay kala tageen ninkasta hina gurigiisa ayuu aaday subaxdii markii la gaaray dabcan subaxdaasi waa subaxdii bangiga ay shaqadu dib uga bilaabaneysay shaqaalaha bangiga iyo maamulku markii ay dib ugu soo laabteen waxay halkaas ku arkeen kadis aad u la yaab badan sawirradan aad hadda u jeedaan ma ahan sawirradii ku jiray filimki laga sameeyay qisada ee waa sawirradii xaqiiqiga ahaa ee maalinkaas ay la kulmeen shaqaalaha bangigu markii ay bangiga soo galeen wax walba way daba gidisan yihiin sheekadu aad ay u culus tahay meeshina waxba ma yaalaan caadi ayaa loo moora duugay maxaa dhacay markaas kadib sidii la filayayba FBI da ayaa soo faragashatay ayada ayaana kiiska la wareegtay maadaama kiiska noocaana uu yahay mid aad u culus oo dhaqaalaha dalka saameynaya FBI du markii la wareegeen dabcan saraakiishii booliska ee localka ahaa ee magaalada joogay ayaa caawinaya FBI da oo yaani xogti ay ka hayeen siinaya ayadoo xaalku sidaas yahay oo subaxdaas FBI du ay goobta joogan oo wax faro iyo raad ay ka raadinayaan saraakiishii localka ahayd ee joogtay waxa kamid ahaa ninkii Tommy ahaa waa ninkii waardiyaha u hayay markii ay afarta kala bangiga jabinayeen ninkan ayaa meesha joogay waxa uu indhaindhaynayay oo uu ka dhex shaqeysanayay meeshaasi wuxuu fiirinayay hadii FBI du ay wax fara ah heli rabaan wixii raad ee uu arko waa uu ku istaagayay waxa uu iska dhigayay nin walwalsan aad ayuu u cambaareynayay joogada yacni meesha soo gashay si kastaba ha ahaatee FBI du meeshii markay baaritaanka ku sameeyeen wax raad ah meeshii way ka waayeen yaani tuugadaani waxay howlgalka u fuliyeen si perfecti ah si hore ugu sheegay laakiin wixii dhacay markii ay howlgalkaas fuliyeen oo raadkoodii la waayay wixii ayagu ay sameeyeen yaani qaladaadka ay galeen si loo ogaado ugu dambeyn ayaa wixii ahaayeen kuwa marna ka fog inay perfecti yihiin iska batayee kuwa anshaxuma ah ama caqli xuma ah ayay sameeyeen si kastoo ahaataba dambi baaristu markan ayay wadadeedii qaadi doontaa sidee wax noqon doonaan hadaba FBI du markay baaritaan ku sameeyeen masraxii faldambiyeedka oo ahaa bankiga wax raad ahna ay ka waayeen
waxay isla markiiba sawirteen in dhowr qolo ay noqon karaan kuwa howlgalkaani fuliyay maadaama howlgalku uu yahay mid dhiiranaan ay ka muuqato. Waxay dareemeen in marka ugu horreysa ay macquul tahay inay dadkani yihiin dad ka tirsanaa shaqaalaha bankiga. Sidoo kale waxay sawirteen inay noqon karaan dad ka shaqeeya amniga, gaar ahaan booliiska. Sidoo kalena waxay ogaayeen FBI-du in magaaladani ay joogaan askar badan oo ka tirsan booliiska oo aad u wasakhaysan oo laaluushqaatayaasha ah, sidoo kalena tuuga ah. Sidaa darteed waxay baaritaan ku sameeyeen saraakiil badan oo ka tirsanayd booliiska. Saraakiishaaska waxaa ka mid ahaa Tommy iyo sidoo kale Gerald oo ahaa hogaamiyihii howlgalkan. Gerald iyo Tommy waa la waday, gaar ahaan Gerald ayaan ka sheekeynaynaaye. Qolka dambi baarista ayaa la geeyey. Markii dambi baarista lagu sameynayeyna waxaa la weydiiyey habeenkaasi meesha uu jiray, isaguna waxa uu yidhi, habeenkaas oo dhanba waxaan la joogay jacaylkayga sirta ah. Maxayse sababta uu yidhi jacaylkayga sirta ah? Sababtu wax kale ma ahan ee haddii uu dhowo xaaskayga, yani xaaskiisa caadiga aheyd ee caruurta u dhashay, uu yidhi ayada ayaan la joogay. Waxaa laga yaabaa in iyadoo caawiweyso, waxaa laga yaabaa in caruurtu sidoo kale ay hadalkiisa meenayaan xitaa iyagoon si ula kaca u beeninaynin. Sidaa darteed waxa uu dareemeen in khiyaarka ugu aaminsan, optionka yani safety ahaan ugu fiican isaga, inuu yahay inuu doorto inuu habeenkaasi la joogay jacaylkiisa sirta ah. Dabcan habeenkaasi markii howlgalka uu fuliyay kadib ayuu ayada u tegay. Dabcan waxaa muuqanaysa inuu isfadeexeeyey oo laga yaabo in xaaskiisi weyneed ee caruurta u dhashay ee sheekadan ogaato oo bambooyin kale ayuu isku qarxiyey. Laakiin dembi baarayaasha FBI-du ahamiyad ma siinayaan in jacayl sira uu leeyahay iyo mid kale leeyahay. Ayaga ahamiyadoodu waa inay dembi baaris ku sameeyaan dembiilayaashii bankigaani dhibaatada u geystay. Si kastaba ha ahaateen, ninkan markii uu yiri jacaylkayga sirta ayaan la joogay, waxa uu yeeshay xujo maqnaanshiyo ah. Sidaa darteed dembiile ma ahan haddii caddeymo la sii helo. Caddeyntuna waa maxay? Waa in arrintaasi la weydiiyo jacaylkiisa sirta ah. Waa gabadha lagu magacaabo Barbara Hayke, gabadhaan hore ee aan kugu soo sheegay in qisada ay door weyn ku leedahay oon idinku idhi si gaara isha ugu haya. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii ayaa loo yeeray qolka dambi baarista ayaa la geeyey, su-aalo ayaa la weydiiyey, iyaduna isla hadalkii ayay sheegtay oo waxay sheegtay in habeenkaasoo dhan uu ayada la joogay oo marna uusan dhinac uga dhaqaaqin. Isaga ayaana waxaasi ku soo shubay. Sidaa darteed ninkii jara lahaa sidaas ayuu uga badbaaday, yacni la tuhunsanana ma ahan wix markaan ka dambeeya. Kadibna baaritaankii FBI-du waa uu sii socday. Waxay baaritaan ku sameeyeen saraakiil kale oo ka tirsan booliiska, shaqaalihii bankiga, kuwii nadaafadda, xarumihii ganacsi ee bankiga ugu dhowaa, meel kasta ayay lugta geliyeen. Laakiin wax caddayna ma hayaan. Saraakiisha FBI-du way quusteen oo ka niyad jabeen. Hal bil, laba bil, saddex bil, waqtigu waa uu socdaa ilaa iyo haddana wax caddayma ma hayaan. Gerald iyo Tommy wax dambiya waa lagu waayey, sidoo kalena ayagu yacni shantoodii way is arkayaan shantii tuug. Mar walba waxay iskula ballamayaan inay xaalka dejiyaan, isdejiyaan, waxba aan laga dareemin. Sababtoo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa hal sano kadib in kiiskanba loo tixgeliyo cold case ama kiis qabow oo ugu dambeyn la xiro, markaas ayaana lacagteenna ku raaxaysanaynaa. Sidaas ayay mar walba ku wada ballamayeen. Si kastaba ha ahaatee, Gerald mar walba asagu waa uu isdejinayay, laakiin mushkiladu waxay ka jirtay dhanka labadii sarkaal ee kale. Waa Tommy iyo Joy. Maxay sameeyeen labadan? Lacagtii 400,000 ee mid walba uu haystay waxay bilaabeen inay isticmaalaan. Waxay bilaabeen inay gabdhaha lacago siiyaan. Waxay bilaabeen inay kokaayiin iyo alaabo kale oo yacni mukhadaraada ku iibsadaan. Lacagtii waxay isku dayeen inay ku raaxaystaan. Lacagtaasi ayagoo sidaa u isticmaalaya ayaa ninkii Joy ahaa ee loo dhiibay dahabkii iyo daymankii iyo alaabihii qaaliga ahaa ee $80 million ku qiimeysnaa ee la doonayay in hadhow la qaybsado. Waxa uu bilaabay Joy in uu dahabkii iyo alaabihii qaaliga ahaa isticmaalo. Iskabadaayey qaar ka mid alaabtaas oo jijimo iyo waxa isugu jirtay ayuu siiyey gabar uu daanyeer u ahaa oo uu doonayay inuu jacayl ku abuuro oo uu soo dhawaado. Arrintiina waxaa maqlay ninkii Tommy ahaa. Labadooduna xilligaasi waa Joy iyo Tommy kuma jiraan xaalad caqliyeed oo wanaagsan oo caqli ahaan, yacni kokaayiinkii iyo wixii aan idiin soo sheegay iyo lacagtii ku iibsanayaan baarar ayay tegayaan khamro, xaaladoodu ma wanaagsana. Haddaba isla markaasi markii Tommy uu maqlay in Joy uu dahabkii iyo wixii isticmaalaya ayuu soo baxay gurigiisa, ayuuna soo aaday si uu arrintaasi ugu wajaho oo u weydiiyo
markii uu u yimid ayay su'aalo u weydiyay kadib buuq ayaa meesha ka dhashay kadibna dagaal ayay isku bedeshay Tommy xilligaasi shotgun-kii waxa watay qorigiisa ayuu watay kadibna xabad ayuu ku dhuftay Joy Joyna dhulka ayuu ku dhacay markaas kadib booliska ayaa soo farageliyay halka ayaana waxaa la soo qabtay ninkii Tommy ahaa sheekaduna way cuslaatay oo booliska localka ah ee magaalada way dhaaftay sheekadu booliska state-ka ayaa soo faragelinaya booliska state-ka ayaana waxay la wareegeen ninkii ahaa Tommy sidoo kalena musiibada kale ee dhacday waxay tahay in kii Joy ahaa uu san dhimanin asaguna waa dhaawac wala daweeyay xaaladiisu way soo wanaagsanaatay laakiin isla xilligaas ay dambi baaris sameynayeen waxay dambi baaris ku sameynayeen labada qof ee kiiska uu quseeyo waa ninka xabadda lagu dhuftay iyo midka ku dhuftay labadaba waa Tommy iyo Joy midkastana gurigiisa iyo gaarigiisa ayaa baaritaan lagu sameynayay laakiin markii guriga Joy baaritaan lagu sameeyo waxba laga waayay gaarigiisa ayaa baaritaan lagu sameeyay saa qaybta dambe ee gaarigiisa waxaba laga soo bixiyay oo loogu tagay meeshaasi boorso ay ku buuxaan dahab iyo alaabo qaali ah jijimo silsilado alaabo cajiiba oo qaali ah iyo sidoo kaleeto boorsadaasi waxaa dhex taalay bacad oo ay ku jirto kokaayiin waxyaabihii daraagiska ahaa oo uu isticmaalayay jaraal ayaa xilligaas waxa uu ogaaday in labadii nin ee saaxiibadiis ahaa ay qalad weyn galeen kiiskii asaga ahaa ee la xiriir rabay ee sii qaboobayayna markan mar kale ayuu dib u holcay maadaama boorsadii ay ku jireen alaabtu la helay sheekadu aad ayay u sii adkaatay laakiin xilligaasi waxa uu jaraal isdhahayay Tommy iyo Joy ma jirto sabab ku qasbaysa inay adiga ku sheegaan kulli ayaga ayaa la maxkamadeyn doonaa adigana kuma sheegi doonaan maadaama saraakiil ay yihiin oo caqligoodu markan u dhammaystiran yahayo dee kiiskuna uu ballaaran yahay lacagtina 400,000 ay ka wada isticmaaleen yacni kuma sheegayaan uu isdhahayay balse markii muddo isbuuc ay kasoo wareegatay ugu dambeyn fadhigii maxkamadda ayaa la soo gaaray waxaana fadhigan lagu maxkamadeynayaa Tommy maadaama uu xabad ku dhuftay saaxiibkiis Joy xilligaasna waxaa meesha fadhiya Joy Joy ayaa istaagay si uu ugu markhaati furo saaxiibkiis Tommy oo uu caddeeyo in uu asagu xabad ku dhuftay cadeymihii oo dhanna waa uu sheegay kadibna qareenkii Tommy ayaa waxa uu ku cadaadiyay Tommy inuu ka hadlo asaguna arrinka ku saabsan boorsadii laga helay gaariga Joy iyo boorsadaasi waxa ay ku saabsan tahay sawta qareenka Tommy uu u doonayay in arrinka boorsadaasi lagu soo hadal qaado maxkamadda dhexdeedana waxay ahayd maadaama boorsada laga helay maatada kokaayinka oo ah maato aan laga ogoleyn waddanka iyo sidoo kale maadaama laga helay sheyaal qaali ah oo la soo xaday haddii ay arrimahaasi ku cadaadaan Joy waxay ka dhigan tahay markhaatigiisu waa mid daciif ah waxa uu isdhahayay qareenka Tommy sidaas ayaad ku difaaci doontaa ninkan ku wakiishay ee Tommy ah balse arrinku dhanka kale ayuu isku gadiyey markii boorsadaasi lasoo hadal qaaday waxaa istaagay mar kale Joy waxa uu yiri haa aniga ayaa soo xaday lacagta ku jirta boorsada sidoo kale kokaayinka aniga ayaa iska leh lacagtaasna waxaan ka xaday bangiga Depositories Trust waa bangiga noocaas oo xilligaas la jabsaday aniga iyo sidoo kaleeto ninkan Tommy ah oo hadda la maxkamadeynayana waan iskula jirnay kiiska alla sheekadu faraha ayay ka baxday markaas ayaa Tommy waxaa lagu maxkamadeeyay arrinkii xabadii uu riday oo kaliya dhanka kale arrinka la xiriira bangiga waxaa la yiri waa anada issue waxaana iska leh FBI-da markale ayay FBI-du warqadahooda dib ula soo baxeen si ay arrinkii baaritaan ugu sameeyaan markii Tommy xabsiga la geliyay maadaama kaliya lagu maxkamadeeyay arrin la xiriira xabad uu ku dhuftay saaxiibkiis markan waxay doonayaan FBI-du inay arrinka bangiga baaritaan xoogan ku sameeyaan waxay u tageen Joy waxay ku dhaheen Joy adiga maadaama aad arrin ka qiratay sheekadaad way fududahay hadda ballanqaad ayaan ku siinaynaa waxaan ku ballanqaadaynaa inaan lagu maxkamadeyn doonin yacni xabsi aadan geli doonin oo adiga dhammaan eedaha dushaada aan ka qaadi doono laakiin shardi ayaa ku xiran shardigaasoo ah inaad wax walba qirato hadda waad maqiratay inaad wax walba si fiican u sii sheegto oo magacyada iyo dhammaan dadkii ka qayb galay howlgalkaasi aad sheegto kadibna ninkii Joy ahaa wixii oo dhan ayuu ooda ka qaaday waxa uu sheegay Gerald iyo Francis iyo ninkii kale farsamayaqaanka ahaa iyo rag iyo dhan waa uu ka sheekeeyey sidii wax u dhaceen tafaasiishii ayuu siiyey FBI-da laakiin hal mushkilad ayaa haysatay dambi baarayaashii FBI-da mushkiladdaasna waxay ahayd in Joy markhaatigiisaani uu yahay mid daciifa sababtoo ah waa nin isticmaalayay muqadaraad oo lagu ogaaday sidoo kale ahaa dambiilo ka mid a dadkii bangigaasi dhaca u geystay iyo tuuganimada
يعني waxa laga yaabaa inuu yahay nin qoostay oo laga yaabo inuu dad been ka sheego si uu asagu meesha uga baxo oo sidaas loogu caafiyo si hadartii xogaha daciif ayay u dareemayeen in marqaatigiisu uu yahay hadana sidaas ay tahay hadalkiisa oo dhan way dhageysteen faylka dambi baarista ayayna geliyeen kadibna waxay dhahayn jaraal waa qofka muhiimka ah si cadaadis loo saaro asaga ayaan baadi goob ku sameynaynaa kadibna asagii background-kiisii iyo dhammaan dadkii ku hareeraysnaa ayay baaritaan ku sameeyeen asagana intaas uu iska qarinayaan oo ma aysan taabanin ugu dambeyna waxay ogaadeen hee halkan ayay sartu ka quruntay waxay ogaadeen in gabadhiisii yacni jacaylkiisii hore ee sirta ahayd gabadhii lagu magacaabayay hayki in yacni ay kala tageen waxay dhaheen haddiiba barbara hayki ay markaan kala tageen oo gabadhii yacni sababtay ku kala tageen waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay nin iyo naag kala tegidda inay kala caroodeen oo ciil isku qabaan waxay dhaheen markaan fursad ayaan haysanaa ayadan u tegaynaa ayada ayaana mar kale su-aalihii hore ku celinaynaa laga yaabaa markaan inay u xanaaqsan tahay oo ay wax ka sheegto waa la soo qabtay ayadii ayaa loo yeeray qolka dambi baarista ayaa la geeyey su-aalo ayaa la weydiiyey markii ugu horreysay waxay tiri anigu ma garanayo waxba imuusan sheegin yacni waxay u muuqatay qof aan dambi baarayaasha f b i da caawinaynin laakiin ugu dambeyn markay tafaasiisha gudaha ula sii galeen ayay wax uun sheegtay oo waxay tiri habeenkaasi inta badan waa iga maqnaa gadaal ayuu iga yimid waa habeenkii bankiga ay xadayeene waxay tiri sidoo kale wax u yimid asagoo boor badan uu ku hadlaysan yahay oo shamiito iyo waxyaabo kale ay ka soo urayaan oo sidaasa way dhoola cadays waxay tiri ka warama arrintaasi ma idin caawinaysaa oo dembi baarista ma idinka caawinaysaa ayagana way u dhoola cadayn waxay ku dhaheen aad iyo aad u mahadsan tahay arrintaasi wayna caawinaysaa isla markiiba jeraal ayaa gurigiisa loogu tagay kadibna waa la soo qabtay iyadoo lagu eedeynayo howlgalkii tuuganimo ee loo geystay bankiga laakiinse jeraal ayaa xilligaasi waxa uu naftiisa ku qancinayay in aysan xilligii bankiga ay dhacayeen wax faro iyo raad aysan meeshaasi uga teginin sidoo kalena markii maxkamadda la gaaro uu isberi yeeli karo maadaama wax caddayna lagu haynin haddiiba uu helo qareen fiican oo howlkara oo arrinkan si fiican u yaqaana balse musiibo ayuu dareemay iyo weji gabax markii la gaaray maalintii maxkamadda ee hortiisa ay ka soo muuqatay jacaylkiisa sirta ahayd ee lagu magacaabayay barbara hayki waxaan aad u jeedaana waa muuqaal xaqiiqi ah waa iyadoo maxkamadda fadhisa oo ka markhaati kacaysa ninkan iyo waxa uu yahay markii uu arkay aad ayuu u naxay dabcan xitaa kama aysan markhaati kicin habeenkaasi wixii dhacay oo yacni asoo boorle ayuu ii yimid iyo xilli dambe ayuu ii yimid iyo waxaasoo dhan way sheegtay laakiinse wax kale ayay ku dartay waxay ka hadlaysaa dabeecadihiisii iyo sidii uu ahaa askari yacni sarkaal ka tirsan booliiska oo xaraami ah iyo sidoo kale inuu mar walba ka sheekeyn jiray oo uu soo hadal qaadi jiray howlgal tuuganimo oo noloshiisa oo dhan bedeli doona waxa uu dhihi jiray howlgalkaas ayaan ku riyoonayaa maalin un inaan fuliyo howlgal noloshiida bedeli doona howlgal aan shaqada booliiska uga fadhiisan doono yacni arrimihii oo dhan ayay sheegtay isaguna waxa uu daawanayaa iyadoo hadlaysa isagoo aad u niyajabsan oo dareemaya inay tahay markan dhammaadkiisii si kastoy ahaataba keligiis lama maxkamadaynayo ee waxaa lala maxkamadaynayaa sidaad u jeedaanba ninkii tommy ahaa ama tom sidaad u garanayso iyo sidoo kale francis oo ahaa ninkii maafiyada ahaa ee tiimka ay ku soo dareen iyo sidoo kale baki oo ahaa ninkii aadka u garanayay qalabka elektroniga ee qalabka digniinta howlgabka ka dhigayay ayagiyo dhan afartoodiiba waa la maxkamadaynayaa laakiin aaway ninkii joy ahaa maxaa ku dhacay isaga joy isagu maadaama uu ballan la galay f b i da oo ay ka ballan qaadeen haddii uu wax walba sheego inay iska cafin doonaan sidaas ayay ugu oofiyeen ballankii isaguna caddaymihii uu hayay iyo wax walba uu heli karay waa uu u sheegay sidaas ayuuna isagu ku badbaaday laakiinse jeral iyo tommy iyo baki oo ahaa farsamayaqaankii iyo sidoo kale francis oo ahaa ninkii maafiyada ahaa dhammaantood waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 30 sano ilaa iyo 40 sano dabcan waa xabsi aada u dheer marka la fiiriyo sababtuna waa in yacni qaarkood booliiska ka tirsanaayeen si kastoy ahaataba xabsigaas dheer ayay galeen saaxiibyaal qisadeennana halkaas ayay ku eg tahay waxaana filayaa inay idin cajab gelisay hailuubin inaad muuqaalka like saartaan sidoo kale channelka subscribe saar maadaama aan rabno inaan dhowaan gaarno 100,000 ee subscribers adiga ayaa naga dhimano saaxiib subscribe-ka saar dhowaanna muuqaalo xiiso badan ayaan idiin soo wadaaya hasugu weynina waa walaalkiin ifiyo ugu dambeyn idin dhahayaa tan iyo kulanti dambe nabaadiino وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك